dad badan oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaa rajooyin waxay ka qabeen in mar kale ay la kulmaan Dr. Cali Muxuu Aways oo ku takhasusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada uurka jirta balse dhaqtarka oo waqti kooban hela ayaa magaalada Muqdisho gaari doona 1 bisha November si uu u dabiibo bukaanada soo gaaray isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala degmada Boondheere dhabarka dambe ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta marka ugu horeysa waxaan rabaa Somali Cable madaxdeedii shaqaaladeedii meel kasta ay joogaan inay raado aad iyo aad ayadu mahadsantiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ogeysiis aan ugu samayn karno marka waxaan rabaa halkan inaan ka sheego inaan iraahdo bishaaro Soomaaliyeey mar labaad hadda bisha 11 oo 11 bisha November weeyaan in mataqaanaa magaalada Muqdisho aan dib ugu soo noqon doono ilaa 6 weekna aan joogi doono hadduu Alla idmo bil iyo barkaas aan rabo dad badan hadduu Alla idmo inaan ugu soo faa'iideeyo oo aan soo daaweeyo ilaah baa daawo leh daawo ilaaha iska leh kulli caafimaadna ilaah baa haya waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho aan dib ugu soo noqdo oo intii danaynaysa ma aragti qofkii danaynaya ama qof kastoo ahaadaba dhan kastoo aad wax sheeganayso waadi iman kartaa ninkii danaynaya waxaan leeyahay haddaba isa sii dibaan geli isa sheeg waqti cayiman ayaan imaanayaa waqtigayga waa cayiman yahay bil iyo bar baan soo joogi doonaa bisha November iyo December dhexdeed hadduu Alla idmo waan idinka soo tegi doonaa hadduu Ilaahay kraali noqdo uu nafta Alla noogu simo oo afta nafta Ilaahay noo daayo laakiin bisha 1 waxaan rabaa magaalada Muqdisho inaan imaado sidoo kale Dr. Cali Muxuu Aways ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka International Health Center uu ku yaalla xaafadda Islii gaar ahaan wadada 12 Street ay ka guuri doonaan laga bilaabo taariikhdu markii ay tahay 17 bisha October waxa ayna u guuri doonaan xarunta cusub ee isbitaalka International Health Center oo laga furayo wadada 10 Street ee xaafadda Islii waxa kaloon rabaa Soomaaliyeey meel kasta ay joogtaba inaan u sheego in mataqaana bishan hadda October 17-keeda wixii ka bacda cusbitaalkan 12 street maaragtay 12 streetka ku yaalla isla inuu xirmaayo uu xiran yahay waa guuraynaa inta la guurayna wuu xirmayaa la shaqayn maayo waa xiran tahay markaas kadib waxaa la furayaa bisha 1 aniga ma joogo laakiin waa la furayaa bisha 1 cusbitaalkaas aniga waxaan dib ugu soo noqonayaa December markaan dib u soo noqdo bisha 1 oo January sanadka cusub anaa ka xirig jari doona oo mataqaanaa aanu samayn doonaa furitaan oo baahan oo wax kasta iyo takhaatiir kasta iyo wax kasta aan tusi doono laakiin ninkii danaynaya bisha 1 November laftigeed waa tegi karaa cusbitaalka cusub waa la tegi karaa hadduu Alla idmo marka Soomaaliya waxaan leeyahay Muqdisho haddaad rabto waa isdiiwaan geli kartaa waxaa kaloo rabaa inaan u sheego wiigan hadda socda keliya ayaa la helayaa wixii ka bacdi ah ma joogo waa baxayaa Muqdishoan tagayaa kadib dibaan u soo noqonayaa cisbitaalkan furayaa markaas dibaddan aadayaa oo qalaban soo raadsanaya hadduu Alla idmo Cabdulaahi Axmed Cali Telefishinka Soomaali Cable Nairobi